مجرح محمد عبد الله جامع بوخو كميدا مشرحين تهوغو عاد عاد حسبيغا معارض كاهي ودوني او تاغان ادور الشضاء حلدبان ندا قولها وكيلة دا قبل كمرودي جاح ايا قلن كيدا بايا ماان تكفرتاي تيرادا حفيسيا دانا كوب يلا باطن حفيسو كوكالا يالا دقموينكا اللي حي يلا باطن كاتشون دقمدا قعان لباح يا دقمدا إبراهيم كود بورو وعانا هالكاسي مشرح بوخو كسوردو يا دمان با تاغير ياشا دقموينكا سيكر دوني وماان تكفر يا حرومها dadku ugu ololayn doonaan waana bulshada kale duwan ee degmooyinka 26 ka joon gacan libaax iyo Ibrahim Kood Buqro halkaasii si hagaarlaan ay isugu soo baxay isla markaana ugu soo dhaweeyay ay u ballan qaadeen inay la barbar taagan yihiin inay codkooda ku doortaan musharaxda yar musharaxa Maxamed Cabdullaahi Jaamac Booxo sidoo kale waxa ayaguna halkaasii ka hadlay waayeelka cuqaasha iyo wax garadka barbar taagna musharax Booxo oo sheegay inuu yahay shakhsi ay kalsooni weyn ku qabaan inuu masiirka umada dooranaysa wax weyn ku soo kordhin doono waxaan halkan ka salaamayaa dadweynaha sharafta mudan ee xaafada Sheekh Nuur wada gacan libaax ee taageerayaasha Maxamed Cabdullaahi Jaamac Booxo sida wanaagsan ay si soo abaabuleen maada koowaad Ilaahay baale maada labaad iyaga aanu maadnaqaya inta kadib waxaan ku salaamayaa asraanta Islaamka assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh baada salaan halkan waxaynu isugu nimid inaynu taageerno xildhibaanka daada yar Maxamed Cabdullaahi Jaamac Booxo oo wada garanaysan waxaynu arsan ayaamo inaad codkana u muujisaan oo aad u soo saartaan xildhibaankeena halkankii aan soo wadnay muddada 2 bilood ah ee aynu ku soo jirnay waxa uu ku dhamaanayaa 13ka Mayba ku dhamaanayaa waxaa lagu tartamayaa waa codkiina maanta ayaad kala dooranaysaan kaad haddaad saqda dhexaw tagtaan u baahtaan idin soo kici karaya iyo kaan idin soo kici karayn maanta aad kala dooranaysaan maalinta 13 May waxaad kala dooran doontaan xildhibaan yaqaana baahidiina xildhibaan idinla nool oo aan meel idinka iman dal dibadeedna aan ka iman da'diisuna yar tahay oo 40 jira oo xilli walba idin soo kici kara iyo waxaad masiirkiina ku aamini doontaan maalintaas baad kala cadayn doontaan haweenka reer Xiraawr ninkay garab taagay inay garab siinayaan kursigii uu ku fadhiyaa guushii uu hayaa isagana waxaynu ka sugaynaa waxqabadkii iyo wixii inoo qaban lahaa insha Allah bilbilaahi kariin codkii waa lagu hayaa waananu ku ducaynaynaa waxaanu ku leenahay insha Allah bilbilaahi kariin ninkii xaqa Ilaahay ku toosiyo noqo ninkii maxay ahayd hoggaanka toos u haya noqo insha Allah bilbilaahi kariin codka haweenka iyo dhalinyarta cidna ka hagaranmayso waa lagu siiyay waa lagu hagarbaxay marka waxaan leeyahay codkeen iyo farteen iyo wax walba waa isaga insha Allah bilbilaahi kariin u socda musharaxa Maxamed Cabdullaahi Jaamac Booxo dhalinyartu waxay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin codka codkooga da'yada ahaanba waxaan marka koowaad idin leeyahay dhalinyarta xaafadda Godshano Maxamed Cabdullaahi Jaamac Booxo Liibaan xoogga ha saarto waa nin dhalinyara waa nin wax garaaya hantiyaa dunyana horuu soo shaqaystay hantiyaa dunya uu ka rabana maanta ma jirto gabagabadiina waxaa halkaasi khudbado kala duwan uga jeediyey 12-kan xafiis ee uu ka furay maanta degmooyinkaasi kala duwan musharax Maxamed Cabdullaahi Jaamac Booxo oo u ballan qaaday bulshadaasi kala duwan ee sida diiran ugu soo dhaweysay xarumahaasi uu furay inuu noqon doono musharaxa aan ka danaysan balse bulshada dooranaysa u danaya isla markaana mar walba la barbar istaagaa go'aamada masiirka ah ee ku dhisan horumarinta dalka iyo dadka bulshada codka siinaysa ana musharax Booxo sheegay in waqtigan loo baahan yahay in da'yar ay dalka hoggaankiisa u qabo isla markaana golaha wakiilada oo ah golaha sharci dejintu ay noqdaan kuwa ay majaraha u hayaan da'yar aqoon iyo waayo aragnimo khibrad ku dheehan tahay ay hoggaaminayso waxaana khudbadihii kala duwanaa uu musharax Maxamed Cabdullaahi Jaamac Booxo uu jeediyey bulshadaasi ka mid ahaa sidan 13 May aad muujisaan taageeradiina iyo musharrixii golaha baarlamaanka ay nima tali lahaa waxa kale oo maanta halka niga sheegay 77% waa dhalinyar maanta Soomaaliland 77% waa dhalinyar waana kuwa ku dulman weeye 77% waa dhalinyar waana kuwa ku dulman anu maanta waxaan matalayaa oona hay 77% kaas ayaan ahay anu masiikii matali lahaa ee dhalinyarta waxay ku dhacday dhibaato waa dhalinyar weeye
maanta hooyada tamaandhada soo iibisay suuqa cadceedda fadhiisataa markay iskuulka ku dartay uu la qorto ay 12 galaas oo uu ka baxay dugsi sare ee jaamacad haddana ugu darto wuxuu soo fadhiistaa haddana hooyadiibu soo ag fadhiistay isagoo wax camala iyo wuxuu qabta markuu aanu hayn oo jaamacad naga soo baxay maanta waxaynu u baahannay hadabaalka inaynu ka dhaqaaqno inu beddelo oo qof aan habranayn qof aan masiirkiina dhallinyarnimo ku hadlayo oo sheegi kara waxaad u baahantihiin iyo waxay niga dhiman inaad doorataan ood fartiina ku matashaan insha allah waxaad barateen oo kale in xildhibaanintaynu doorano aynu weyno intaynu xildhibaan doorano inaynu weyno waxaan ballan qaadi doonaa inaydaan noqon kii intaadi doorataan maalintaasi inigu dambayso kamar walba ini ogaadaa kaad wada shawrtaan kaad ka sheekaysataan xafiiskaasina inii furnaadu baahidiinna iyo wixii dhibaato jira usoo gudbisaan kuwa ku faanaya waa dhalinyarta weeye dhalinyarta waxaan laga rabaa maanta inaad codkiina muujisaan oon been lii sheegin oon la qaldin ilaa 60 ilaa maanta oday 80 jir unbaynu hor jali lahayd ee kursigaa sida dhabta aynagu matali lahayd iyo ciddii kursigaa ku nasan lahayd ee ku nasan lahayd maanta inay ku nasato rabta labada aynu kala doorano aanu nininii soo shaqo tagay baan ahay nininii soo shaqo tagay maahi ninu soo shaqo tagay ciddaana la sharaxana waa inu garan karnaa ceeb kale ma jiro talku waa tal unbaynu nahay waynu wada sharaxanay laakiinse waa cid maskaxdeedii iyo muruqeegii iyo wixii fikir ku jiray soo isticmaasho meelay ku nasato u baahan iyo cid cusub oo fikirkeegii iyo maskaxdeedii aqoonteedii bay ninigu adeegto u baahan only waa intaa waxaan halkan iniga mahad cid niga raali gelinayaa cadceedda waqtiga badan ee noo taagnaydeen aad iyo aad baan niga raali gelinayaa iyadoo oo xafiisyadii ay fogaadeen oo aanu in badan ay xafiisyadu kala fogfogaadeen aanu xafiisyo badan soo marnay waqti dheerna ay nagu qaadatay waxaan aad iniga raali gelinayaa waqtigaa dheer eed cadceedda taagnaateen sheekh nuur xaafadda sheekh nuur waan ni mahad celinayaa mar labaadka waxaan nii sheegayaa haddaynu maanta sheekh nuur waynu iskaranannaa haddaynu xaafaddii nahay been baa laysku sheegaa been ayaa laysku sheegaa maanta labadeeda garab waxaa taagan labadii jiif caaqile reerka waad garanaysaan cid ay aqooni uga laabantahay ma jirtaa wax kalaa la sheegaa marka wax la leeyahayna waad garanaysaan yaan been inili sheegin kan baa laysku raaciyo kan baa maxay la fudfudaya la yidhahdaa labadii jiif caaqil waa kuwa garbahayga taagan waa la tartamayaa uun tartan uun baa inaga dhexeeya waxay noo yaallaa waa tartan waxa keliya niniga aan inagu goobaabinaya waxa weeye nabadgelyada inaad si nabadgelyo ah ku codaysaan ku tartantaan haddayn nabadgelyo jirin walaa xildhibaan baan la dooranayn walaa wax kalan jirin waa nabadgelyada inaynu mar kasta ilaalino qof kasta oo somalilan waxaa saaran mas-uuliyad isaga uu leeyahay gaara waa in isagu nabadgelyada tubta toosan muxuu ahaa dardaaranka wadada toosan isagay saarantahay waa inu qof kasta isku wacyigeliyaa maanta waynu garanna waxaynu u taagannahay waa doorashadii 30 May waxay naga xiga waa maalmo waxaynu isku goobaabinaynaa maanta calaamada aynu codayn doono inaynu ogaano inaynaan qaldamin calaamada aynu codayn doono waa astaan dhaqan aynu u leenahay waa astaan aynu wada garanano waa bakooradda weeye waa bakooradda astaanteennu waa bakooradda waa saldanada weeye waa astaantii saldanada waa astaantii nabadgelyada waa astaantii quruxda aan dhaqanka u lahayn weeye bakooraddaasaynu oganana ta kale maanta waxaan idin sheegayaa 77 intaynu halkaa joogto walaa dumar walaa rag dhallinyar baynu maanta nahay dhallinyar ayaynu nahay war maanta 77 maadaama dhallinyarta aynu nahay aynu hadafkeenna aynu muujinno yaan been inaloo sheegin inta badan bulshada maadaama 77 dhalinyar tahay waxaan matalayaa 77 intaasaan matalayaa dhalinyarta waa in codkoodana waa inay ku muujiyaan 77 waa inay ku muujiyaan guul waa inay ku muujiyaan waxaan maanta leeyahay waynu ognahay waxyaabaha aynu maanta soo marnay dadkii aynu dooranay matalaadii inalagu matali lahaa inaynu weynay waa la garanayaa xaafadda sheekh nuur waad garanaysaa waa xaafad lasoo degay maanta laakiinse dhammaan baahiyaheedii asaasiga ahaa hadday waddo noqoto
هذا بيا نقطة واد قرني سلمان تو على دت كم با إنتي دت كم با لقب صدي إنتي دت كم با نقب صني مدة خلي حسبي هذا حسبي هذا وحل حسبي هذا وحل وحل لوب بدلاه حسبي الله قدقي قبائل ما هو حسبي الله قدقي إن حسبي كان هدي له فهم وياه حسبي كان كله للتشابيو مدون يا إنان قبيلة ذي وحن لو تشوجي يا إنان خد دوخن واركن هدا إنه لبته رم وصاق قال إنه لبته رم با وحبك هو إني أي نحسبي كله التشابيو